السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalaha sharafta badan aad baan idin salaamaynaa waqti wacan baan idin rajaynaynaa iyo nolol wanaagsan ee kusoo dhawaada kanaalkeena caafimaadka ee dhaktarka caafimaadka qoyska muqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa oo aynu kaga hadli doonaa waa smoothness-ka iyo treatment of human skin laba shay ayaa dabcan inta badan aynu ku kala saari doonaa waxyaabaha inaga daweeya finanka iyo boogaha iyo inta badan nabarrada ku samaysma wajiga ama maqaarka jirkeena iyo jirka in sibibix laga dhigo oo laga saaro waxyaabaha inta badan madmadowga ama haaraha ama boogaha laba nooc ayaynu kala saaraynaa mid waa mid inaase treatment aynu samayno oo home remedy aynu ku samayno in nabarrada iyo finanka aynu ku daweyno qaabka ku sahlaya inadaase treatment aynu samayno ama aynu wax daweyno ayaynu insha allah ku soo bandhigayna qaab kale ayaa isaguna dabca jira oo smoothness la yiraahdo in qofku maqaarkiisu uu quruxsanaado ama uu bilicsanaado ama uu markaas u ahaado mid smooth ah oo rafrif aan lahayn oo gurtimo aan lahayn oo isku siban oo duuduub aan lahayn oo jacdad aan lahayn taasna insha allah iyadana muuqaalka ayaynu ku soo qaadanaynaa dabcan su-aalaha ku saabsan dhinaca wejigu aad baynu ugu badan yihiin waana ta keenaysa inaynu marba dhinac ka eegno oo marba qaabka aynu u malaynayna inay bulshadeennu heli karaan ama ay guriga ku samaysan karaan ee ay guriga iskugu hagaajin karaan ama ay ku daweyn karaan inaynu ku soo bandhigno muuqaallo oo aynu marba mawduuc iyo cutub iyo tud wax ka soo qaadanno haddaba haddii aynu istu taagno qaabka marka koowaad wejiga loo daweynayo wejigu haddii uu nabarro yeesho dabcan waxaa ka qayb qaatay infection baa dhacay infection haddii uu dhacayna waxbaa ku sababay waxaas waxa uu noqon karaa inay bakteriya tahay inuu virus tahay inuu fungus yahay kuwaas ayaa ka qayb qaadanaya marka aynu doonayno inaynu marka koowaad aynu nabarka bogsiino waxaa aad inoogu habboon inaynu ogaano waxa rasmiga ahee sababay waa noocma haddii uu yahay markaas virus way loo daweeyo oo loo treat gareeyo ayaa jira haddii uu yahay markaa bakteriya way loo daweeyo oo loo treat gareeyo ayaa jira haddii uu yahay markaa fungus iyadana qaab loo maro ayaa jiraya laakiin waxaad isweydiinaysaa innagu waxaynu ka hadlaynaa waa home remedies ama waa gurigii ayaa qofku isku daweynayaa markan aynu leenahay microorganismka sababaya ama markaa batajinka sababaya in maqaarku uu dhibaatoobo waa inaynu helnaa oo la ogaadaa oo lab analysis ama lab diagnosis lagu sameeya markaas waa in medical procedure oo waa marka aynu marayno dhinaca caafimaadka aynu caadi u marayno oo qofkii uu laab tegayo ama shaybaar tegayo laga qaadayo ama markaas la samaynayo in qofka iswaab laga sameeyo oo la eego meeshii oo si fiican loo baadho se laakiin waxaynu isweydiinaynaa maadaama aynu guriga ku samaynayno haddii wejigii finan ka soo baxaan ama caawo ku samaysmo sidee baan u daweynayaa anigu aan laab tegin ama aan dhakhtar u tegin ma daweyn karaa oo arrintaa ma isku dayi karaa jawaabtu waa haa laakiin waxaa suuragala mararka qaar kuwa aada isticmaalayso haddii ay virus sababtay oo qaabka waxyaabaha aad ku isticmaalaysa ay tahay tii kaa caawinaysay fangaska in ay kugu qaadato daaweynteedu waqti badan haddaba kuwani waa kuwa inaga caawinaya weliba markay finanka yihiin ama meesha boog iyo nabaru ka soo baxay inay naga caawiyaan qodobka koowaad waxa aynu soo qaadanaynaa waa dacarta dacartu waxa ay ka mid tahay aloe vera dacartu waxa ay leedahay hydrazine substances maada la yidhaahdo oo ah disinfectant ama waxay la dagaalantaa caabuqa ase antiseptics bay tahay meesha way nadiifisaa way hagaajisaa caabuqa ayay la dagaalantaa
dacarta markaas aad u soo qaadanaysaa, dacartu biyo laga tuujiya ayay leedahay. Biyaha haddaad qofku carabka saaro aad bay qaraar u yihiin. Waxa ay dishaa dacartaasi bakteeriyada iyo fayraska iyo fangaska, intaba waa loo isticmaali karaa, way ka awood badan tahay maadada ay leedahay inay ku disho. Markaa qofka heli kara dacar ama geedka dacarta la yidhaahdo, laan ka mid a ayuu soo goosanayaa, biyaheeda yar ama dareeraha yar ee ay leedahay ayuu meel ku shubayaa. Kadib waxa uu marinayaa halka eeriyada nabarku ka yaallo ama finku kaga yaallo ayuu marsanayaa. Taasi waxay u sabab noqon doontaa in uu nabarkii soo yaraado, in uu caabuqii soo yaraado. Halkii dawooyinku ay geli lahaayeen ee dawooyinka antiviralka ahaa ama antibakteriyada ahaa ay geli lahaayeen ayay u gelaysaa. Dusha ayuu qofku ka marinayaa oo aase griim ahaan buu marinayaa. Xilliga uu marinayo gacantiisa ku marin maayo, laakiin waa inuu galoofis xidhaa ama waa inuu gacanta bax ka xidhaa ama waa inuu cudbi nadiifa ku mariyaa. Waa marka waxaa laga fogaanayaa gamcaha qudhooda ayaa jeermis leh oo iyaguna markaas gudbin kara oo sii samayn kara inuu reaction kale dhaco, oo marka ay boogta ay sii ballaadhato ama nabarki uu sii weynaado ama finki uu sii kordho. Midna xasuusnow, haddii wejigaaga fin ka soo baxo, cimrigaaga gacantaada ha ku tuujin, ha ku qabanin oo qolofta ha kaga qaadin. Maalinta aad taa samayso, xal umaad geenin ee waxaad u keentay xanuun. Maalintaa taasu xal maaha ee waxaad samaysay inuu finkii kugu sii bato, finan badan uu dhalo, caabuqu sii bato, boogtiina ay sii durugto. Dacartaasi waa dawo ahaan ama aase treatmenti baa loo isticmaalaa, oo waa dawo ahaan, waa natural, waa herbal medicine, waa dawo dabeeciya oo dhira, waxalaaliya caabuqa iyo finanka. Dheecaankeeda yar ama saliidda yar ee ay leedahay laga tuujiyo ayaa la mariyaa, way qolofaysan. Marka hore meeshu way soo yaraanaysaa, kadibna way qolofaysanaysaa. Qoloftaas ama madowgaa yar ayaa iyadana qaabka looga saarayo aynu bartan ku sheegayna. Madowgaa qaabka looga saaraa, meeshii way qalalaysaa oo marka hore way bogsanaysaa se, laakiin marka ay bogsato ayaa qolofaa fuulaysa. Qoloftii fuushay, qaabka aynu uga saarayna ayaynu muuqaalka markaa iskuu sheegaynaa. Qaabka aynu uga saarayno waa inaad labadan midkood haysataa. Waa inaad haysataa coconut oil-ka ama waa inaad haysataa caanaha oo la fadhiisiyey oo labeen sare kuu yeeshay, gaar ahaan caanaha lo'da. Labeenta sare ee caanaha lo'da waa inaad haysataa, ama saliidda qumbaha waa inaad haysataa. Saliidda qumbaha haddaynu u nimaadno, saliidda qumbuhu asal ahaan waxay u fiican tahay human skin-ka ibni aadamka oo dhan bay u wanaagsantahay. Madaxa, maqaarka, gamcaha, cagaha, meel kasta oo jidhkeena ka mid ah sibiib waxay ka dhigtaa, way jilcisaa. Waxa laaliya wixii marka adkaanshaa ee tawaf keenay ee raf keenay way ka saartaa. Saliiddaas aad marinaysaa nabarkii markii uu qalalo ee aad mariso, markaas dacartii aad marisay biyaheedii ee finkii kuu bogsaday, waxaad marin doontaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbuhu waxay kuu saamaxaysaa qolofta inay ka turto, qoloftii baa ka dhacaysa oo meesha ka baxaysa. Kadib boogtii madoobaydna way ka sii, boog yaroo madow baa kusii hadhaysa markay qoloftu ka dhacdo. Boogta yaree madowna iyadana qaabka looga sii saaro ayaynu muuqaalka ku sheegaynaa. Saliiddaas waxay kuu saamaxayaa ama labeentu inay meesha kuu nafaqayso, ay kuu bogsiiso, meeshii bogsatay bogsashaheeda ay kasii qayb qaadato, caabuqii meesha ka baxay ay jilciso. Madowga yaree kusii hadha ama sii gaadhaa waa inaynu markaa aynu helaa muuskii oo markaas atuntay, ama haragii muuska atuntay, ama xaydhii muuska atuntay, labeentii muuska inta qaybta hoose la cuno muuska oo atuntay waa inaad markaas soo qaadataa. Kadibna waa inaad eeriyadii marisaa. Muuskuna waxa uu kuu samaynayaa inuu wax lahaa bigmenti sameeyo, maqaarkii caadiga ahaa iyo midabkii aad lahaan jirtay inuu soo celiyo. Maqaarkaas iyo midabkaasi waxay kuu saamaxayaan in boogtii way bogsatay, qoloftiina way ka dhacday, madowgii yaraa ee ku hadhay buu ka saarayaa. Waxaanu kuu saamaxayaa inaad midabkaagii caadiga ahaad yeelato, muuqaalkii caadiga ahaad yeelato,
نشاط كي افتين كي عادي جهاد يلاتو قول وريه عادي جهاد يلاتو لما لو يسكسي ماشي ومال نبر كل دعي أما في كسب بحي أن لمودي هارنا كوما هريسو بوجينا كوما هريسو دبعتك كلنا مر كامشي كاجا هري ميسو قاب كسوة قاب كلود دوي هدية دويدو دعرتا سيدي بعد كود دوي نيسا فينكا دعامية أما مركز ولي قوين أما بوقت ولي قوين وتشي كاجا تالا سيدي بعد كود دوي نيسا واحد كود دوي نيسا أو بوسيشين كدعرتا كوكا لكرا واللندرانتا لندرانتو وأنتي ميكروبيالس وحي كميتاي وحي أبا كهورتاقا نولاها كقيب قادنا يينو فينكا سوبوكسن وايي أما كقيب قادنا يينو بوكتا سوبوكسن ويدي أما كقيب قادنا يينو واتشيقاقا فنون بضاني أي كوصما يسمان أي كورتاقيسا هدي مركا بكسيريا ديهين هدي مركا فيروسي هدي all that things هدي وحوا وسبب يي نولهي للمقاباتن كاها iyo kuwi kale marka environmentiga haba uu ka sameeyay ee ku imanayay inuu marka kala dagaalamo ayaa dhacaysa lindaraataasi iyaduna waxa ay leedahay substances la dagaalanta noolaha goobta ku sababay kadib waxay hadaa subax kasta mariso oo harageeda sidaa u mariso oo biyaheeda aad ku dhibciso marka biyaheeda aad marinayso jeexa lindaraanta lindaraanta waa kala jeexaysa adigoo dusha sare haya ayaad sidaa u dul marinaysa dusha sare liinta adigoo haya ayaad biyaheedii iyo xaydha hoose liintaba aad sidaa u marmarinaysa laakiin kuma taabanaysid gacantaada liintana ku daaban maysid dhabankaaga iyo wejigaaga ama gacanta meesha aad boogta ku yeelatayna ku daaban maysid iyaduna waxay ku samaynaysaa inay la dagaalanto noolahaas inay nabarkii soo qalalo oo ay qallajiso in markaas qoyaankii meesha uu ka baxo inuu soo ururo oo uu bogsado kadib kuwaagii caadiga ahaa ayaa isticmaalaysaa ama qumbihii baa isticmaalaysaa markaas ama labeentii baa isticmaalaysaa kaa saarayay inay qoloftu meesha ay ka dhacdo ee saliidda qumbaha ama labeenta caanaha ayaa isticmaali doontaa oo iyaduna aynu niri waxa ay ka qayb qaataan inay jilciyaan oo softness wax laydhaa inoo sameeyaan ama smoothness wax laydhaa inay noo sameeyaan bay ka qayb qaataan waxaanay jirka siiyaan nafaqo oo nirish bay u sameeyaan ama nirishmenti wax la yiraahdo u sameeyaan waxay kale ka sii qayb qaataan in meeshii ay aad u jilicdo oo ay dabacdo oo ay madowgii ka bo dhalaalka iyo iftiinka iyo madmadowgayada ku sii hadho boogta ka sameynayaana waxaynu niri muuska ayaad isagana aad isticmaalaysaa oo aad marsanaysaa haddaba taas waa marka aynu ka hadlayna qaabka loo daweynayo as a treatmentika procedureka guriga markaynu joogno ayaynu qaabka u maraynaa oo waddada aynu u maraynaa oo sida aynu samaynaynaa laakiin waxa aynu isweydiinaynaa marka maqaarkaagii waxaad u baahan tahay oo keliya inuu ku sameeyo smoothness fin malihid boog malihid mamnuu malihid laakiin uu soo ururayaa waxa ka muuqata basaas muuqaalkii wax kastaad mariso si ayuu u dharsan yahay maxaa markaa nafaqaynaya horena waynu u tilmaamnay waxa kuu nafaqaynaya ee quruxu samaynaya ee macdanaha siinaya ee faytamiinada siinaya waa muuska aad marsato muuska ama koob aad ku garaacanaysaa qaybta hoose la cuno ayaad marinaysaa ama diirkiisa iyo haragiisa ayaad marsanaysaa haragiisa ayaa maadada leha melanintu ayaad ugu badantay qaybta hoosena waa isticmaali kartaa inaad markaad seexato intaana seexa ka hor aad marsato oo markaad sii seexanaysaa iska maydho waa muhim xilliyada maalintiina waad marsan kartaa oo aad isticmaali kartaa waxa uu kuu samaynayaa smoothness waxa uu kuu samaynayaa inuu markaa clean gareeyo oo remove gareeyo oo uu ka dhigo meesha ama maqaarka mid aad u nadiifa oo nabaradii cafwan duuduubkii iyo waxyaabihii maqaarkii aan dhalaalayn inuu markaa meesha ka baxo bigmenti iyo color buu samaynayaa naturala muuqaalkii wuxuu ku samaynayaa iftiin ama markaa inuu midabkii caadiga ah ee saxda ahaa oo wuriyo dhalaal badani ku jiro inuu kuu sameeyo intaas ayaa dabcan waxay yihiin faa'iidooyinka aadka u ballaadhan ee laga dhaxlo ee muuskana smoothness-ka uu yahay kuwa kale aynu tilmaamnayna treatmentiga ay yihiin ama qaabkaasi home remedy-ka loogu sameynayo guriga ay yihiin intaas ayaynu ku soo ururaynaa muuqaalka la sii wadaago u sii sheergareeya bulshada aynu jecelahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan nolol wacan baaridii rajaynaynaa
عافيمات تام يعني دير رجينينا مستقبل فيا يعني دير رجينينا في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.